waxa dhacday gabadhii in markaas naagtii lala guursaday ee arooskeedii ka qayb gashay intaas looguma sumine guriga ayaa lala keenay oo guriga ayaa lala dejiyey gabadhii lala guursaday gabadhaan haddaba maxay samaysay sodohdeed ee taladii ay siisay ma tala fiicanay ahayd mise tala khaldan hooyadeedna sidoo kale taladii ay siisay ma tala fiicanay ahayd mise tala khaldan labada taladoodna ama labada talo midka ay qaadatay gabadhaan adiga ahaantaada idaawanayo haddii aad qof dumar tahay ma ogolaan lahayd in naag lagula guursaday aa hal guri ku wada noolaataan marka insha allah gabadhaan wax ku kalifay iyo sababta keentay video ku daawo bilaaw ilaa dhammaad haddaa nagu cusub tahay subscribe haddaa horno la jooga jirtana muuqaalka like saar asxaabtaada la sheer garee wixii fikirkaagaan hoos noogureeb assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalay qaaliga ee ku xiran jalalkayga muneysa meel walba adduunka joogtaan inay igu caafimaad qabtaana rajeyna haddii ay tahay marka ugu horreysa aad jalalkayga soo booqanaysid amaba uu yahay muuqaalkan marka ugu horreeya aad arkaysid waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ka saarto gambaleelkana furto laygtana muuqaalka aad saarto asxaabtaadana aad la sheer garayso waa aniga walaashiina muna ah jimco mubaaraga idin leeyahay jimcada fadligeeda iyo kheyrkeeda ilaahana waafajiyo een kuwa ka faa'iidaystana ilaaha naga dhigo aan badino ku salinta nabigeena calayhi salaatu wasalaam een walaalayga qaaliga ah waxaa gudagelaynaa haddoo ilaahay idmo qisadan waxaana la sheer garaynaysaa maanta abbaay soomaaliyeed ee ku xiran channelkeeda qisadeeda mar hore iisoo dhibtay laakiinse ilaah subxaana watacaala wuxuu i waafajiyey maanta in aan soo gudbiyo marka waana ka heli doonteen insha allah abbaayo waxay leedahay waxa aa ku noolahay dhahday soomaaliya ku noolahay tiri soomaaliya weliba aniga caasimada kuma dhalanay tiri waxaan ku dhashtay meel gobol ah oo weliba tuulo ah ayaan ku dhashtay tiri magaalada weligeen ma arkin weligeen waxbarasho ma garinay tiri ee yacni dugsi hoose dhexe iyo jaamacada iyo waxyaabahaas ma baranay tiri marmar aan waxaan dhigan jiray tiri farta soomaaliga sida loo qoro iyo sida loo aqriyo oo weliba meel tuulo kale ah aa usoo aadayno iskool yar yacni meel yar oo yacni dadka markaas tuulada degan caruurtooda wax lagu bari jiray yacni waxay tiri qoraalka soomaaliga adiga waa akrin karaa waana qori karaa intaas kaliya ku fiican ahay dhahday waxay dhahday gabadhaan waxaan la noolaa ayeeyadey ayeeyadeena waxay nolosheeda lasoo wareegtay tiri xilli aan yaraa waxaa ahaaye dhahday qof aad iyo aad jiroole u ah oo xanuunsaneed kadibna ayeeyadey ayaa dhahday hooyadey waxaan rabaa anigii inay gabadhaan ila joogto hooyadeena markaas waxay soo aaday ahayd dhahday gabadhaan magaalada ayay soo aaday oo yacni magaalada waxaa ka wadaa magaalada muqdisho ayay soo aaday hooyadeen kadibna ninay guursatay dhahday caruur ayay dhashay oo nolol kaley samaysatay waxaa dhacday dhahday abbaayo hooyo maamo ay saaxiibo ahaayeen oo isku fiicnaayeen oo muddo yacni saaxiibo ay ahaan jireen oo yacni nafta ka dhexeysay oo cesho milixa oo laakiinse waddanka dibaddiisa ku nooleed hal wiil ayayna ifka ka heysataa wiilkaas oo wax walboo ah yacni ilmo kale ma heysato aabbihiisana waa uu geeriyooday wuxuu kusoo dhaqmay uu kusoo weynaaday uu kusoo barbaaray qurbaha ayuu kusoo barbaaray kadibna hooyadiisa waxay damacday oo ay jeclaysatay wiilkeeda in gabar fiican oo ay taqaano oo reerka yacni markaas reer fiican u sameyneysa amaba reerka u dhaqeyso wiilkii awlaad fiicanna ilaahay ka siinaayo maamadan yacni hanti badan ayay leedahay tiri oo hanti kuma yaro aabbihii wiilkaas dhalay hanti badan ayuu uga dhintay wiilkiisa wax kale markaas la dhexlaayana ma aysan jirin kadibna maamada sidiiay ku go'aansatay inay wiilkeedii gabar ay usoo jiriso gabar unma rabtay laakiinse waxay rabtaa gabar aanan gabdhaha magaalada ka mid ahayn oo gabar yacni baadiyaha ama meel tuulo a laga keenay oo maxay ahayta asaga uu edabsanaayo oo asaga uu ku bilaabanaayo wax walbaba asaga yacni new yacni asaga leh bacda ka fiiqaayo bacda markaa ka wada yacni waxaa ka wada dabeecadii waxa dhan yacni gabdhaha magaalada iyo kuwa baadiyaha isku mid maan kuwa magaalada ah waxyaabo badanay arkeen qaarkood horumarka yacni si qaldanay u fahamsan yihiin taas darteeda marka maamada mid rabin oo weyna kasoo jeeday kadib way soo baxday dhahday maamadii oo waxay imaaday soomaaliya ayay imaaday wiilkan haddii aa idinka siiyo xoogaa yar oo kooban wiilka wuxuu ahaa wiil iska asxaab badan naagawad badan laakiinse naagaha markaas uu waday maamada waxay leedahay aniga midnaba kama helinay dhahday intaas oo gabdho oo wiilkeyga uu wado
waxaana go'aansaday inaan keeno magaalada muqdisho. Sida ayay ku imaadeen ee leedahay asxaabay, maamada iyo wiilkeedii soomaaliya ayay imaadeen, hooyadii ayay wada kulmeen, way sheekaysteen xaaladihii caafimaadkii dad mar hore isugu dambeeyey ahaayeen. Kadib markii soo dhaweyn iyo marxabeen iyo iswareysi uu dhammaaday kadibna, maamada waxay soo bandhigtay in wiilkeeda ay u rabto gabar ay u guuriso, guryo badanna soomaaliya waa ay ku lahaayeen, qaarna waxaa loogu jirjiro, midna wuu banaanaa oo ayagaa markaas kusoo degteen. Kadib waxay dhahday, waxaan rabaa wiilkeyga inaan aroosiyo aan arko ilmihiisa inta aan noolahay ee nafta igu jirto, iyo waxaan oo hantiya aabihiisii aniga aan shaqeeyebo, wixii markaas dhaxli lahaa aan u baahanahay. Gabar waxaan rabaa oo dhaqankiisa toosiso, oo edebsan, oo dhoorsan, oo gacanta ku qabsataan rabaa, ayay tiri. Gabdhaha magaalada wiilku iga sii fasahaadinaya. Maamadii markii ay u sheegtay dhahday hooyadee hadalkaas, hooyadee waxay dhahday gabdho kulle magaalada oo kula gala oo ku raadina. Markaasaa waxay dhahday gabdho ma rabiya, aaway gabadhaadii curadda ahayd oo weynta ahayd, aaway gabadhaasaa u baahanahay inaa wiilkayga siiyo, gabadhaasaan jecelahay tiri. Aniga gabadhaasaa wiilkayga la gacalooday, gabadhaasay magaalada ma joogto, nolosheedana ma taqaano, mana iskeeni karaan maadaama ninkan uu qurba yacni uu intan kusoo dhammaaday oo qurbiheena la qabsaday oo kusoo weynaaday oo kusoo qaangaaray, isla qabsigooda aad iyo aad ay u dhib badnaaneysa. Waxay tiri horta wiilkaygu wuu dhib badan yahay oo xagga naagaha iyo dumarka wadwadkooda wuu ku dheereeya, laakiinse waxay tiri hal mid aniga kelmadeeda ma diidaayo, meesha aan dhaho galna wuu galaayaa, marka gabadhii aan u baahanahay. Waxay dhahday maamadii waa yahay gabadh waa lagu doonaa, sidiiyaa aniga fariin laygu kusoo diray tiri aan ku imaaday dhahday magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho markaa imaaday tiri anigu waxee bay ila aheedbo inaa yacni Washington Cityya inaaba joogo ee bay ila aheedee dhahday. Bas adiga waxaa joogay tiri dhowr bilood arooskeygii wixiigii inta laga habeenaa yacni isqurxini waa dareemaysaa mo jirkeygii in la qurxiyo maadaama aan qof baadiye ka imaada iska ahay in leega shaqeeyo ayaa la bilaabay. Wiilkiina hooyadiisa waxay dhahday gabadhaasaa kugu daraa, gabadhaasaa kuu doonay. Wiilkii wuxuu dhahay hooye ma rabi, hadalkayga ma diidi kartiday tiri, oo waa lagugu daraa. Sidii ayaa laygugu daray dhahday wiilkii oo Soomaaliya guurkeena uu ka dhacay, waxaana wada deganeynay tiri guriga weynaa ee maamada ay deganeed maamada ayaan la deganaa. Maamada waxay dhahay aad iyo aad ay jecleeday tiri, sida gabadheedo kaleento ayaan kala mid tahay tiri, ee ma aheenay tiri sida xaas wiilkeeda qabo oo kale ilama dhaqmi jira. Wax walba ii sheegan jirtay sirteeda, waxay soo martay wadamada markaas yacni ay u safri jirtay, wadanka ay ku nooleed, intaasoo dhan ninkeygii tiri noloshiisa iyo wixiisoo dhan inay halhal igu sheegto iyo dabeecadihiisa. Waxaan bilaabay tiri in dabeecadihiisa markaas aan la qabsado, aan barto oo wax walba aan ogaado, wixii uu jecel yahay, wixii uu necab yahay, yacni wax walba aan ogaado. Waxaa dhacday tiri guurkeena oo ay kasoo wareegtay lix sannadood, lixdaas sannadoodna waxaan dhalay tiri laba da oo isku xigta oo mataane, meeqay isku yihiin oo mataane, mataane waa afar iyo laba kaleento. Waxay dhahday lix da ilaah subxaanahu watacaala siiyey tiri aan u dhalay dhahday wiilkaas oo famil buuxo oo ilaahay iga dhigay tiri. Waxaa dhacday in ninkeygii uu go'aan keenay uu leeyahay aniga waxaa u baahanahay naag kale inaan guursado, laakiinse aniga waxay igu noqotay tiri arrin aad iyo aad igu adag inuu idhaho naag kale aan kula guursanayaa. Maamadana sidoo kale waa u sheegay, oo maamadii wax hadal markaas way iga sii weysay, arrintu way ii cunta mweysay, oo xitaa wuxuu dhahay haddii aan soo guursado gurigaanaan keenaa oo gurigaana la soo dejinaa. Marka naagtaas waxay rabtaa in familkan ay kala daadiso oo naagta guriga ay uga baxdo, ayada guriga ay soo gasho, oo ninkii iyo hantidiisi iyo wixiisii oran ay gacanta ku qabsato, waa qof programkaas ku socoto ayay u egtay dhahday hadalka markii uu leeyahay ninkeyga, naagtan gurigan aan ku dhaqaa, adigana waa joogay, ayadana way joogaysaa, sida adiga aa xaq ugu leedahay ayadana sidaasoo kale ayay xaq ugu leedahay. Kadib waxaa u bandhigay tiri arrintii hooyadee waxay dhahday weligeen naag leelama guursanay tiri, cimrigaana jiraa, waxaana la yiray tiri silac ku noolaasho sodon guursataa dhaanto. Waxay tiri hooye aniga silac kuma nooliyay tiri, mana fiicnay tiri anoo hadda caruur wata inaa hadda nin iyo waxaas xal kale iyo wax kale amaa ii haysa, xal kale malahay tiri, doqonna ha noqonina oo naagta inta lala guursado weliba guriga lagu keen ha noqonina ee ninkaas iska fur ee ka leexo. Waxay dhahday ninkeygiina inaa ka taga ma rabo oo waa jecelahay, oo caruurteedii iyo ninkeygii inaa hadda tafaraaruq ama muxuu ahaay kala tagtagno waa diidaayay tiri.
waxaan sameeyaa faham waaye tiri oo waa iska ogolaada arintii arooskii la qaban qaabiyay tiri maalinka arooska waxaa ahaayay tiri dadka ka qayb galay guurka ninkeyga maalinkaas uu galaayay gabadha gurigayaa layla keenay tiri gurigu guri weyn oo ahaa gurigiiyaa la dejiyey oo toddobada gurigii uga baxday tiri anigaa cuntada u karinayay u geenayay tiri yacni gacantida uu karinayay dhahday toddobada markii laga baxay kadib waxaa dhacday in la kolaytamo yacni qof walba kolkeedii yacni xilliga hore waxay tiri an toddobada anaaba iska fasaxay dhahday markii laakiis toddobada ee dhammaatay kadib in la kolaytamo ee noqotay naagtaana doorkeeda anigana doorkeeda ama yacni tookotooko yacni soomaalida labada naag laisla qabo saas waay waxaa dhacday tiri yacni gurigii aa wada degannahay guriga maadaama aa wada degannahay ninkeyga mar walba asaga dhan waxawaayay tiri markuu aniga ila joogo habeenkaas uu iisoo hooyanaya qof xirxiran oo aan ka muxuu ahaayay raali ka ahayn habeenkaas anaga oo nala baryaayo gurigeyga markuu imaado asaga dhan waxay tiri si kaleeto waay naagtan markii uu u hooyday habeenkiina farxadda qosolka dhaqleynta waa yaabaysaa ayay dhahday arrintu waa qaadan waa waa ii cuntan weysay tiri waxaa go-aan ku qaatay inaan furin dalbado oo ilmahaygiina aan ka wato oo aan ka baxo gurigaasoo dhan islaantii soddohda aheeda waxay tiri duqon ha noqonin ninkan aniga waa weydiiyey oo waa u sheegay oo waxaan dhahay jalayta go-aankeygii aan kuu soo jeediy waa qaadato hooyo macaan waa duceysan tahay gabadhaana waa gabar fiican ee dhaqo ee hala guursanin markii aan saas ku dhahay wuxuu i dhahay aniga adi inaan qalbiga kaa jibiyo aan diidayay tiri maama gabadheedoo kalaa tahay wuxuu dhahay naagtan caqli aan dhaloo ahayn yacni ma heeso anigii jaanis ii ma heeso 24 saac ilmaha ka daba jiitamaayo oo waqti ma isiineyso maxaa yeelay subaxii baatiga oga tagay habeenkii ugu soo noqonaa yacni ayada dhanba qof loo soo xiisaaya ma ahan anigana saas darteeda naag markaas ii rool nafsiyan ama maxay aheeto jaanis oo kaleenta yacni ii helayso aa go-aansaday inaa guursado oo wiilkeyga ii dhaha anigana ma kuu sheegin oo hooyoy taas waa ku qaldamay hadda waxay tiri hal mid aan ku hayaa naagtan haddii aa rabtid inaad ka guuleysatid oo gurigaagii ilmahaagii iyo ninkaaga isku qabsatid aa rabtiday tiri taladan anigu siinaya taaktaako u qaaday dhahday bes waxay dhahday dhahday islaanta soddohdee hadda kadib waxaa samaysaa korkaaga aa ka shaqaynaysaa ay tiri isbuuc yacni labadii isbuuc hal mar inaa aado ama isbuuc walba maalin inaa ka aadiday tiri koofeer wejiga lagu soo dhaqo timaha lagu hagaajiyo cilaanka waxay tiri inuusan korkaaga ka qalalin lacag ima yaray tiri lacag waatanayay tiri isgeliyay tiri qarash gabadhii waa iska ogtaa hooyo hadday wax dhasho oo haddana lixda aad ee dhashay bug iska tiri waa iska barartay maho waxay tiri iscaatayay tiri dhexyar iska dhig waxay dhahday gabadhii waa isla tacaalay dhahday talooyinka ee soddohda ee siisay aan wada qaatay waxaan sameeyey tiri inaan horta jirkeyga aa qurxiyo cuntooyinka qaaraa iska dhaafo ilmeygii markaas waxay tiri lixda san lay qabin labada oo mataanaa waa lix jir iyo shan jir iyo afar jir afar jir yacni naas manuugay waxay tiri ilmahan anaa haynaaya dhahda faraha ka qaad adiga la iska shaqeeyay tiri cilaanba cilaan dharba dhar waxay tiri isqurxiyay tiri habeenka oo kuu imaanaya kaale iska arag guriga uunsi ka dhigay tiri carafta adiga isuunsiyey waxaan ku dhahay dharka kii ugu dambeeyey inaad aroos u socotidoo kale iska dhigay dhahdayno ee iskala kicin waxay tiri midiyaa sameeyey tiri lix bilood ay ugu qaadatay tiri horta maba kala jeclinay tiri hadduu iisoo hooyanay hadduuse iisoo hooyanayna asaga yamtoo igeliya anigana yamtaa geliyay tirino waaba ka aamusa u gaabiyay tiri bes waxaa dhacday in naagtii ay iga maseereyso maadaama oo muxuu ahaayay anigii aa isku qurxinaayo gurigeyga qurxinaayo oo waxaan ku dhahay daah badaah waxaa ku dhahay dahmanka ugu dambeeya guriga aa ku xirtay fadhiga bedela wax walbo kaale iska arag romantiga ku dhahay markii dambe guriga dhanta guduud ka dhigay shumac ku shiday fiorasas loo daadiyay kaale iska arag bes naagtan ayadana waxay bilowday in eeba ka fikireysaba yacni ninkan hantidiisii eeba ka fikireysa ayadana yacni waxa ay usoo gashaa waxay ahayd hantidaas sida ee gacanta ugu dhigi lahayd ayada guriga usoo gashay ee ma ahayn ninkan iyo jaceyl iyo wax ee ka rabtay ma ahayn yacni gabadh oo soomaaliya ku dhalatay yacni muqdisho ku dhalatay oo joogtay ayay ahayd ee dhahday gabadhaa yacni gabdhaha iska dareemi karteen jaceylba ninkan looma soo galin bas waxaa dhacday dhahday in ninkii aniga oo ii dhudhunjinaayo oo ii arkaayo kor iyo hoos ii fiirinaayo oo leeyahay maalmahan waa isbadashay maasha allah waa nuureysaa markoo shaqada ka imaado waa nuureysaa maanta in leedhaho hadalladaasay tiri ma ku haysan jirnay tiri awel laakiinse hadda waxaa ka dareemay tiri rabitaan iyo jiljileec dhinaceyga
in markaas oo soo gala ilmihii waxay tiri dhammaantooda ayeydooda jag lagu siiyey tirna ayadaa heesa ayadaa la seexanaysa afar jir afar jir muxuu ka rabaa iskool muxuu ahaa dugsigoodii aadooyaan way kasoo noqonayaan fardanba cuntadoodii qadadoodii jug waa seexinayay tiri way ii hergalayaan galabku way noqonayaan muxuu ahaa waxay kasoo noqonayaanay tiri casar liiqadkii kasoo noqonaya ama maqribadii ay soo noqonayaanay tiri kaala iska arag baatiga ugu dambeeye diraca ugu dambeeye dharka ugu dambeeye cilaanka ugu dambeeye ninka wuxuu keenayba inya oo maseero xitaa aroosi ma aadi jirnay tir xilligaas oo magaalada ma la qabsanin oo dadka dariskii hadda waxaan keenay tir aroosba aroos aad inuu dhaha aroos ma aadi kartid guriga ma ka bixi kartid inta ma yeeli kartid naagtii dambe maseeraaba galwaaba maseertay jiq dhuntaa kala go-day waxayba tiri naagtan maxaa ugu waalantaa mar walba maxaa u dhahdaa inta ma aadaysa inta meelas hore u siitaa faraha ka qaad maxaa ka rabtaa ani maxaa ii soo guursatay maalmahan maxay ahayd habeenka ayad u hooyanaysad qosolkaa guriga ma ka joogi kare qolka ma ka joogi kare inta ma yeeli kare miyara ma seertay maangaab waa markii la dhihi jirtan oo kalewaa naagti ma seereba kala badbadatayba kadib waxayba soo istaagtayba ifuray tiri maba ku rabay ama naagtan ama aniga bal walaalayaaloo arintaas arka bal ayadaa kusoo gashay ninka asagoo naag qabo oo weliba maxay ahayta naagta arooskeeda kasoo qayb gashay oo weliba gurigeedii yacni lasoo degtay oo ninki gurigii dhexdiisa kula kolaytamayso aa haddana ma seeraysaa ninkii wuxuu dha war cuudu bileyso shaydaanka iska naar oo wax ma jiraane maxaa kugu dhacay gurigaaga dhaqa may nag weyba soo istaagtayba ifur habeen maku rabay tiri maalin maku raba maba ku arki karaba iska keefar saddexdeeda waxay tiri rajacti xitaa maba kaara warjoog warjoog nagay tiri maba rabibo bas anigii waxay tiri iyo islaanta sodohda aheeday tiri gooska dambaa ka qosloonaa maho saarabna weyba noo noqotay ugu dambeen waxaa lagu soo gabagabaystay tiri naagta in la furo ee guriga ka baxdo ninkeygiina sidii aa ku hantiyay jaceylkeyga ahaayay tiri gurigeygii ilmahaygii waxaa noqday tiri naag active aho kaala iska arag ahoo yaa ninkeeda mar dambabana ka dayeednay tiri hadda kadibay tiri okiyaala oo gashtay tiri ninkeyga wixii markaas oo rabo leeb u sameynaya tiri marka walaalaha qaaliga ah shalayta haddii fikirka hooyadeed ay qaadan lahayd gabadhaan maxaa nolosheeda u dambeyn lahaa fikirka oo ay qaadatay sodohdeedana maanta heerkoo gaarsiiyey waa ujeediyen ninkeediina dib ayay gacanteeda ugu soo ceshatay marka waxaa fiican mararka qaar in wax xumaanta keliya aana lagu fakirin ee wanaagana lagu fikiro marka walaalaha qaaliga abbaaya waxay idin leedahay haddii dhasha ay idinka badato ogaada in ninkiina naag kale uu kumaqan yahay marka ninkiina gacanta ku dhigtay leedahay halays qorqoro halays dhuudhuubi 15 jir mar walba iska dhigay tiri cilaanka korkayo ka degin gacmahaagayo ka degin lugahaaga waxay tiri sida naag asaay saarna awal ahaa jiray tiri maba kala jeclaan jirnay tiri laakiinse runtii xaqiiqada marka arkay tiri fadhigaa ka kacay marka walaalaha qaaliga haddaa qisada ka hesheen like tano saar asxaabtiina la sheer garee hadaa nagu cusubtahayna subscribe noo saar beelkana furo si muuqaal walba oo kuu kusoo dhaco waana mahadsantiin sida wanaagsanaa mar walba ay la socotaan commentiidiina quruxda badanaa idin leeyahay intaa muuqaalkan muuqaalka xiga aa ku kulmi doono waxaa idinkaga sii tagaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.